الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وحن ربنا وقف إذا استقولا كان يكلم الدان أي قعد صدين ولا له قري سمو ووحويان أي سني سور تقلنا كسو قيب قلوه ما أنا كان ما أنتي آه أي رب إلهي درتي كلمة دين أو ضيق كلمة داس وحي تهاي أبيال يهويين المهني أول wadciga maanta lagu jiro ma saamaxahayo inaad u fakartaan sidii waagi hore aad loo fakari jiray. Waxay gacanta ku wadataa gabadhaadu mobile adduunkii oo dhan halkaa ugu jiro. Kii daroogada faafinaya halkaas ay kala socotaa, kii caydaya xumaanta faafinaya halkaas ay kala socotaa, kuwii xishoodka gabdhaha la diriray halkaas ay kala socotaa, aflaam qaaqaawan oo isku rakiban halkaas ay ka arkaysaa. Haddaad u fakartid marka waagii hore oo aan gabdhuhu waxba haysanin oo mobile uunan jirin oo adduunku uusan isku xirnayn sidii loo fakari jiray, haddaa u fakartid aad iyo aad baa u qaldan tahay, haddaa tahay aabe iyo haddaa tahay hooyo. Nebi Muxammed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maa min cabdin yastarciihi llaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa ghaashun liraciyatihi ilaa xarama allaahu calayhi ljanna. Qof ilaahay mas-uuliyad saaray oo uu raaciyo ka dhigay ma jiro oo qofkaasi uu dhimanahayo maalinta uu dhimanahayo asagoo mas-uuliyaddii dayacay ilaa ilaahay jannadiisu ka xarima. Aabayaal waxaan leeyahay, iyo hooyooyin, gabdhihiinnu xaggay aadaan? Yay la sheekaystaan? Yay la socdaan? Yay la saaxiib yihiin? Saacadday guriga timaadaa gabadhaadu? Saacadday ka baxdaa? Maxay kuugu maqan tahay? Magaalada waxaa jooga gabdho ayagu u diyaarsan inay gabadhaada fasaadiyaan, loona diyaariyay dhaqaale iyo fanna lagu bixinahayo inay xerada ka saaraan, iskuulkii ka shukaaminayaan iyadoo joogta, jaamacadday ugu imaanayaan oo kala saaxiibayaan, daroogooyin bay siinahayaan, xashishada la dhuuqahaya ayay mataqaanaa barahayaan, xeebaha ayay geynahayaan, dhallinyaro fasaadsan bay ku xirahayaan oo saaxiibo uga dhigahayaan. Markaasaa gabadhaadii waxay yeelata saaxiibo adigu aadan ogeyn. Gabdhaha feecan bay u qabtaa, laakiin waa gabdho loo soo diyaariyey inay gabdhaha fasaadiyaan. Niman baa hoteel la soo degahaya. Markaasaa la leeyahay, haddaad keentaan gabdho sidaa iyo sidaas lacag baa leedihiin. Gabadhaaday rabaan inay intay ugu yimaadaan jaamacadda iyo iskuulka iyo suuqa ay joogto inay ka taajiraan oo geeyaan oo nimanka ay baraan fasaqada ah, markay ku ogaadaan gacantoodana waxa weeyaan dhaqaalahooda ay ka qaataan. Ayadana markii iyo markii iyo markii lagu sameeyo wax alla wixii la rabo, sawirana sidii la rabo looga qaado, ayay waxay noqonaysaa gabar waxa weeyaan la yeeshay oo loo talinahayo. Maalin dhaweyta gabar ayaa dhacday, wiil baa u soo yeeray, saacado ayuu siiyaa, maalmuu la ballamaa, sawiro ayuu ka hayaa. Wuxuu leeyahay, haddaadan imaanin maalinkan kuu baahdo, ogow waxaan baahinayaa oo faafinayaa sawirada aan kaa hayo ayaan social media meelba aan soo dhigayaa. Markaasay intay daqnatay oo cabsatay, waxay ogolaatay inay siiso markuu u yeeraba meeshuu joogay inay ugu tagto. Maxaa duleeyay gabadhaada? Waxaa duleeyay adoo u sheegin khayrka, adoo aan waanada iyo khayrka ugu sheekayn, adoon madaarista qur'aanka iyo macaahidda sharciga iyo diinta aan barin, adoo aan ka warqabin meeshay aaday shalay iyo maantay, waxa weeyaan ayaa keenay gabadhaadu inay dabin ku dhacdo. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Daa tahay hooyo iyo aabe oo ilmaha dabagal oo waqtigooda ogow waxay degaysanayaan la soco. Gabdhaha waxaan leeyahay, cadow baa idiin soo baxay, Ilaahay aan ka baqahayn. Korka bani aadan buu ka yahay, laakiin dabeecadugaag buu leeyahay. Waa wiilka ku dhiiranahaya inuu inanimadaada ku ciyaaro, marka uur yeelatidna kaa dhaqaaqo ku yaada kuma aqaan. Wiilka ku dhiiranahaya inuu xashiish ku cabsiyo ku baro, ku dhiiranahaya inuu cirbado daroogaa kugu duro, ku dhiiranahaya saaxiibo kale inuu kugu siixiro oo xunxun. Ka ilaaliya moobeelladiina inaad kala xiriirtaan, ka ilaaliya inaad waxaas xun daawataan. Ilaahay ka baqa gabdhow oo xijaabkiinna qaata oo adkaarta akhrista oo salaadaha Ilaahay tukada oo guryihiinna ku ekaada. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka ah oo ahlu khayrka ah, waqarna fii buyuutikun, guryahooda ku nagaada. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sida u dhaqmin, ha u dhaqminina, ha u soo banbixinina sida gabdhihii jaahiliyaadku ay ahaayeen.
intay soo labisato wax walba soo marsatay ya ayaan dariiqa markaas ay waxa weeyaan fasaadka halka ka yimaada cibrad xumadiisa idinkii salkeed in dhigaysa adoo xishoonahayo ilaahay ka baqahaya guur xalaal ah ilaahay waa ku sahlaya subhana wa taala yaan lagu sirin yaan lagu khiyaanin talada iyo wixii kugu soo kordha hooyada iyo aabaha oo ku soo koriyay la wadaag wiil meeshaas aad iska aragteen oo aan ku soo karin oo aan xuquuq kugu lahayn yuuna been ku sheegin nin ajnabiya gacantiina ha ku salaaminina nin ajnabiya dariiqa ha la fariisanina nin ajnabiya sawir ha la gelinina wuxuu rabaa inuu gacanta halmar idin ku dhigo gabdhow baraaruga cadow baa idiin soo baxay gaaladii waa idin fidnaynaysaa dad ay ku adeegaynaysa ayayna leedahay xishoodkiinii akhlaaqdiinii soo ceshada ilaahayna ha idin xifdiyo إلهي هاي ذن حفظيو إلهي قبلها ينو هنونيو إلهي هاي ينو هنونيو صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.